maanta taariikhdu tahay 27kii bishii 8aad 2022 shir emergency ayaa xisbiga cadaaladda iyo daryeelku uu isugu yimid xarintiisa golaha fulinta iyo hoggaanka ayaa halkan ku shiray waxaanay ka shireynay ugu horeeya waxa weeyaan warqad ay soo saareen qolada ganacsatada ah ee ugu mudan Soomaaliland ganacsatadaas oo ka dhidhiyay ama ka damqaday maanta khilaafka siyaasadeed ee jira ee dalka ka jira go'aamada xisbigu qaatay waxaa idiin sheegi doona gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka mudane Faisal Cali Xuseen aniguna waxaan doonayaa inaan in yar taabto tala soo jeedinta ay soo jeediyeen tala soo jeedinta ay ganacsatadu soo jeediyeen waa laba qodob oo muhiim ah labada qodob ee muhiimka ah waxa weeye in la dedejiyo lana dardar geliyo sidii commissionka loo dhameystiri lahaa waayo had iyo jeer maxay haytay commissionku waa hay'adda ugu sarreysa ee haddii la eego xagga doorashooyinka technically u qabanaysa muddada u samaynaysa qodobka labaadna waxa weeyaan in la isku sidko labadii doorasho ee xisbiyada in la isku sidko labadii doorasho doorashada madaxweynaha iyo doorashada ururada marka qodobadaas ay noo soo jeediyeen waxay kaloo soo jeediyeen oo ay sabab uga dhigeen duruufaha jira awgood kharashaadka fara badan ee doorashooyinka nagaga baxa iyo had iyo jeer in aynu 5 sannadoodba 6-7 doorasho gallo taas ay ku taliyeen in lasoo ururiyo doorashooyinka laga dhigo un 5 sannadoodba 2 jeer oo intii doorasho la isku sidki karo la isku sidko intaas waa tala soo jeedintoodii anigu waxaan baa soo jeedinayaa tala soo jeedintii ay noo soo jeediyeen warqadana waa warqad official ah oo ay anaga nagu socodsiinayaan iyo madaxweynaha waayo waxay khuseysaa waxa weeyaan doorashada madaxtooyadu xisbiyada qaranka iyo ay khuseysaa iyo madaxtooyada waxaan ku soo dhaweynayaa gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka inuu go'aankii maanta xisbigu ka gaaray uu inoo sheego aad iyo aad baan mahadsantii على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم إلهي ما هذا سبحانه وتعالى إلهي ما هذا له إلهي قاعد معينك بدين نسيه ما هذا له إلهي قاعد روبك ينوفري ما هذا له ما أنت واحد إن شاء الله هاي شركة ونسكوني مي إن عادي جهين واحد مكت تشريني بحيان نقية اللي هين تنسوجين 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 صدح دان مضانة بعم الشركة iyo saddex kale ayuuna gacanta siiyay waxa weeye anaga hadda ogtiin de xisbiga ucid markastaba wixii xalay dalka u dana ayaanu taageernaa rayada badankooda amba anaga keena amba hadduu cid kale keento yahay dal qaran waanu taageernaa anaguna eegin dantiyada gaarka ah ta xusbiga iyo ta aniga shaqsaan gudoomiyaha Faisal aan eegin waxaan ka horeysnaa wax kastaba danta ummadeena oo taas ah wixii aanu u samaysanay xusbiga ee aanu la baxnay cadaalad iyo daryeel magaca ka muuqata anigu shaqsaan Faisal aan ahay 10 litro bensin dalka kama qaato iska daa mushaari kab ka yar nasiyo barna waa ka shaqaalaynaa dadka barna xafiisaan ku bixinaa barna media ayaan ku bixinaa barna masaakiinta dadka waxaana moodiyada anaga iyo Muuse si balan wada shaqaalaha madaxweynaha ayaanu wax ku tarnaa weliba ana la heli ogyahay waxa weeye dalkeenu maanta fidnimo aanan inagu gacayna ku abuurnay oo balaayna kila baa sheegay madaxweynuhu gacanta isagu abuuray ayaa 6 bilood oo adduunka uu ka jooga qalalaasa dhaqaale xumi nabadgelyo xuma ka jirto dagaalkii ugurahay ka socoto abaar in haystaan covid in haystaan suuqii inaga gubtay oo aheyd inaynu xoogeyna
iyo caqligeena midayno si dadkeena aan u daryeelno oo aan adduunka wax u weydiino wax uma hayne ayay madaxa isku kan xiran lixs si buuqaa looga baxo dulqaad badan baanu keenay odayaal baan keenay taariikhda wada socotaa guddoomiyaashii baanu keenay guurtidii baanu keenay xal madaxweynaheena waxaan ahayn maya maya tayda sharci sharci isagoo sharcigii duminayo sharci ku hadlaya waxa weeye ilaahay baa noo sheegay waxaad ku dhacdaa waxa gamciina ku shaqaysateen muuse waxa weeye waa dembigeeni igu soo baxa camalkeeni weye dad isxaasidaya isqabyaaladeynaya waxba isku ogoleen kaasoo ilaahay ku salida waxaanu ka codsanayna horta marka hore maxamed siyaad barre dagaalkii slm ku qaaday wuxuu ka dhashay markii la arkay ummadda loo qaatay oy dhacday inuu maxamed siyaad barre beelaha soomaaliyeed usoo beel gaar ah uu tacaddi ku wado reer sheekh saxan halkaasay slm ku samaysatay maantana haddee maxamed muuse biixow beelaha reer somaliland loo arkay inaad beel gaara aad tacaddi ku wadaa somaliland dhisi mayso tacab khasaare 14 sano 17 sano aan dagaalaminay 30 sano aynu nabaddaa ku xajinayn ilaahay rajo qabnay way baabaysa ma dhici kare maxamed siyaad barre ma u dhicin inuu hablo yaryaro oon qaan gaarin oo underage oo iskuul hayba in suuqa laga xiro maalinta ufo lood mudaharadii maxamed siyaad xabad dadka lama u dhicin maanta waxaa maxamed siyaad barre ka xishooday ayaad ku kacdeen taasna maaha dan qaran tu adiga madaxnimada kuusi haynaysana maahe waa mid soo dedejinaysa burburka somaliland iyo mugdi aad gelinaysa lagaana yeeli maayo ilaahayna may kaa yeeli anuu kaa yeeli mayno biidnillaahi kariim anugu marka haddaanahay xusbaucud waanu eegnay waxaanu baaraganaa lixdii qofii ka soo shaqeeyey arrinta waa jaaniskii u dambeeyey aanu siino muuse biixi warqadani waxay si toosa ugu socotaa golaha xildhibaanada golaha xildhibaanada waxaan ka xumahay oo ku soo baxay asxaab oon warqada ka seexnay annagoo tix raacina distuurkeena oo qoriya xildhibaankii shuruudihii lagu soo doortay mid wada jebiya inuu kursiga baayiyo inay maanta rag xildhibaanadii ay leeyihiin xusbiyadii ka soo baxay ha la baabiyo urur hala sameeyo waxaan adduunkan ka dhacdayna maaha hadduu dalkeenu maanta shaqaynayo oo institutionku inoo shaqaynayo oo maxkamadu inoo shaqaynaysan may dhacdeen taasay dhacdo wuu habran lahaa sharcigu ilaalin lahaa waxay maanta kubaddu saarantay golaha xildhibaanada oo igala jooga hadda mudane axmed khaliif waxaan idinka codsanaynaa xeerkaa loo bedelayo adduunka ma dhicin doorasho toosa oo urur loo tagtama wixii ka yimaada khasaare ururaa jilibjilibka loo furanayo wixii ka yimaada hadhuumaka la kala saarayo waxaa ka mas-uula aadan xaaji cali iyo madaxweynaha maxamed muuse biixi oo waxaan adduunku ka dhicin sharcigeedu aanu jirin jideeyey oo loo fasaxay baarlamaanka loogu qasbay inay ogolaadaan oo ay sameeyaan mid toosa lagu jeeo lagu maslaxayo muuse biixi waxaan leenahay bulshada reer somaliland culimadiinta ganacsatada civil society-ga dadweynaha shuyuukhda haweenka in aan la taageero go-aanka amba magaranaysa ayay soo jeedintaa ay
soo jeediyaan xubnahaas. Baarlamaanka marka waxaan ugu celinaya hebel baanu taageerno urur furanaya ma soconaysa dalka. Haddii taag maanta inaga ka tibto xildhibaan ahaan maysan. Mid ka soo tuuladiisu ku noqon doona. Dadka mushaarka masaakiinta aad qaadanaysaan ashuurtooda mushaar idinka si ay u gaajoonayo. Ma fadhiistaan qolayaasha. Suuqa la kala geliyay. Waxaan leeyahay hala sidaay. Madaxweyne waxaan leeyahay. Guul taasa kugu dambeysa halkaas jaalisa ka faa'iideyso gruubkaaga amar ku si inay baaga sii daayaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala tala saarana insha allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala ilaahay dalkeena dad ummad isjecelka yeelo hoggaan wanaagsan oo qayb kastaba ilaahayna siiyo ayaa ilaah ka baryay. Dadkeega waxaan leeyahay mar kale iyo mar saddexaadba raali naga ahaada. Anagoo biyadan siinin, anagoo caafimaadan siinin. Anagoon isiinna magaalada saayay tacliin waxbarasho inaan dushiina ku muranno oo ku yooyootino ceeb bay nagu tahay. Ilaahay waxaan ka baryayna saamaxadaan ayaa Ilaahay ka baryay subxaana wa tacaala. Waxaan ugu dambeyn madaxweyne waxaan ku leeyahay waxaan dalka ka dhicin baad samaysay soo daad dhalinyarta. Haweenku ka mid yihiin hablaha yaryar kuwad baki geysay sida labaatan jiro tahay kuwad geysay magaalada saaye mandheera ee hageysa kala baxsatay soo daah go'aankana taageer aynu kamcays qabsano aynu abaarta sida aynu uga dadaal uga gurmad hay shaqeyno aanu dadaalkeena iyo aqalkeena midayno intaasan koray dadka degdeg u soo daah insha Allah. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.